taa waxa weeye waa run saxaafadda iyo wixii xog dowladda afkeeda waxaa ku hadlaya waa qaraar gola wasiiraan ku gaadhnay magaca dowladda iyo wixii cod ku baxay waxaa ku hadlaya golaha wasaaradda warfaafinta wasiir gurbur waa qoba raadinaysaan xafiiskiisa ugu tegaysaan shalayna waatu hadlay oo de si fiican oo tafatiran buu uga hadlay wax xoogoo ku dhiban waxaan malanayaa deed ciise afkiisa hadda wax ka raadinaysaan mooyaane taas waa meeshay lahayd buu dhigay wasiirku qof macnaha anaa hadlayna looma hadle dee wasiirku hadalkiisii positionkay lahayd buu dhigay taas ka dowlad ahaanna ilaahay madaxweyne waxaanu la qabnaa hadalkaa halkuu dhigay wasiirku aad baan u mahadsantahay.